أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة الوحدين سلامني وأنا جو تيم أما جنرال كأنك دعوة نسان وجنرال كدكتور بانا سدا أكتهين وحن كوضح لنا طبعا كعذر سأوهر وصل هذا لسدح عذر وأنت نحق لنا إن شاء الله عذر كفرات أنا عذر كاس إسفيلته ده أما ورابوج إن شاء الله برنامج كاس هرس وجود بدونا دكتور بانا دور سؤالات كويدي دونا إن شاء الله إذا كان فائدة دونتين سنفي لايو إن شاء الله دكتور بانا كسود ويننا ويلكم سودو اوكي وما سنتها ولالكي محمد سيدا ولالكي نوغو شيغي واye إن شاء الله maanta waxaa noo socdo barnaamijkii 10 cudur ee ugu badnaa magaalada Muqdisho maanta إن شاء الله waxaa u fadhinaa cudurkii afaraad oo aan uga hadli doono cudurka waraabowga isfiilitada syphilis qof walba sida uu yaqaan إن شاء الله إن شاء الله هذه أدو ما سنتهاي برنامجكنا سيقول لنا ورجعين كدالين إن شاء الله دكتور بانا نحكوا بدي الله هرتا ربحين كوان إذا نجسي نسفيلته ده ورابوج اوكي محمد وسؤال ان شاء الله اد في عن سؤال شان وربحين كوان هذا كديبنا maxaan dhahnaa cudurkan waraabowga marka ugu horeyso waraabowga wuxuu kamid yahay 10 cudur ee ugu badan magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo Muqdisho balse marka loo fiiriyo adduunkana wuxuu kamid yahay 10 cudurrada ugu khatarsan ee ku jirta adduunka wuxuuna cudurkan badanaa wuxuuna kamid yahay cudurrada faafa cudurkan sidoo kale wuxuu aad ugu faafaa 90% cudurkan wuxuu ku faafaa galmada ayuu ku faafaa oo ama sexual intercourse ayuu ku faafaa sidoo kale cudurkan wuxuu ku badan yahay wadamada ku yaala qaaradda Afrika wadamada saboolka oo ku yaala qaaradda Afrika sidoo kale wadamada kale oo cudurkan laga helo waxaa kamid ah sida wadamada waxaa laga helaa Ethiopia Kenya Uganda Mozambique iyo wadamo kale oo kamid ah qaaradda Afrika meelaas ayaa cudurkan laga helaa ما شاء الله هذا ما سنتهاي ما شاء الله هذا ما سنتهاي سؤال حتى وسي قد قال إن شاء الله وحين هون أنت قابك أيوكو قد عذر في إسفيلته إن شاء الله عذر كان إسفيلته وحكو قد با إلا يسدح ويبدنت إلا يسدح خيوط أيا كسو قادنينا marka ugu horeysa waa cudurkan wuxuu ku gudbaa bukaanka qaba cudurkan deecaanka ka yimaada hadduu taabto qof caafimaad qaba waxaa suuragal ah qofkaas cudurkaas sidaas inuu ugu gudbo mid ugu horeysa midda labaad cudurkan ku gudbayso waxay tahay hooyada uurka leh xilliga dhalmada way u gudbin kartaa cunugeeda ay dhalayso tan saddexaad waxay tahay oo cudurkan ku gudbaayo oo midda ugu daran galmada cudurkan aad iyo aad ayuu gudbaa wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn balse uu gudbiyo cudurkan saddexdaas ayaa ugu badan waxyaabaha ugu badan oo sababa ama uu ku faafo cudurkan سؤال حتى داو سي قدبو سيدان فيلا مهم إنها تهاي فيلا إن شاء الله سومالي بدنا waxay aaminsan yihiin cudurka isfiilitada qofka ay ku arkaan yani inuu xanaagsan yahay oo xanaag zaid uu yahay cudurka isfiilitada inuu qabo marka fikradaas maxaa ka leedahay waa su'aal aad iyo aad u fiican dad badan in sha Allah maanta kadib ay ka bixi doonaan fikradaas khaldan sida aaminsan in sha Allah dad qaar waxay haystaan sida hore u sheegtay dadka Soomaalida badanaa waxay aaminsan yihiin qofka inuu cudurkan sababo qof xanaaga badan leh ama qofkii xanaag ba lagu arko inuu la ama dabeecad ka duwan dadka dabeecadiisa kale in la dhaho oo qofkaas isfiilito qawaaya naga tag ama dhalinyarada qaar inay ku faanaan oo yiraahdaanba warni aan afkeyga iyo gacanteeda ay saarnay isfiilita qawa iga tag waxyaalo sidaas oo kale inay isticmaalaan balse waa mid aad iyo aad u khatarsan isfiilitada sidaas ma ahan cuduradaas xanaagi waxaalaas waa nervous system waa cudurro neerfaha iyo wax si kale cudurrada kala keena way balse cudurkan qofkii dhahaba isfiilita qawa macnaha khatar way macnaha isfiilita qawa markuu dhahay macnaha aniga waxay tahay galmadeeda badan oo kale asigoo dhahay oo kale sababtoo ah cudurkan 90% isfiilita sababto 90% isfiilitadan waxaa sababto galmada marka waa mid aad iyo aad u khatarsan heer waxtaa waxay gaareen takhaatiirta markay u tagaan wadamada horumaray bukaanka markuu rabo inuu takhtarkiisa u sheegto cudurkan inuu hayo afka kama sheeganayo balse wuxuu sameeyaa warqad ayuu gaar u qaray takhtarka ayuu si tartiib ugu dhiyo sidii ay takhtarku arkaa heer waxay gaareen afka ay ka sheegan waayeen xishood ay ka xishoonayaan cudurkan dartiisa anagana xishood iska dhaafee waxaa yaana heer aan ku faanab inaan aad war isfiilita qaba iga tagnay war ninka isfiilita waraabo qaba hala yaalo agdawaan waxay sidaas u qalinaa isticmaal balse waa mid aad iyo aad looga waa mid aad iyo aad u khaldan dadkaas waxaa ka ogeysiinaa marka maanta kadib inay ka fogaadaan waxyaabahaas oo kale ay cudurkoodko siiba qof walba markuu cudur qabo waa inuu qarsadaa badanaa iska fiican
oo bulshada la wadaagin waxyaabahaas oo kale waa mid aad iyo aad u khatarsan oona ceeb ahba in afka lagu sheegto aad iyo aad umahadsan tahay waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysteen su-aasha xigtaa oo sii gudbaya waxay tahay doctore waxaan ognahay cudurkan isfiilitada inay 3 marxaladood wadato ay 3 marxaladood marto marxalad kastana ay kala wadato sifooyin marka insha Allah marxaladaas noogu taataabal okay sidoo sheegay waa sax marxalada isfiilitada waxay martaa 3 marxaladood marxalad walbana waxay leedahay sifooyin iyo calaamooyin oo gaar ah hadaa ka hormarno marxalada koowaad oo ah primary syphilis waa marka ugu horeyso ee qofkan bukaanka oo qofkan caadiga ee ku dhacaysa cudurkan oo bukaan ku noqonayo marka ugu horeyso ee ku dhacaysa cudurkan waxa leedahay primary syphilis ama marxalada koowaad ee waraabowga marxalada marka waxay tahay qofka tusaale markuu la galmoodo buka qabo cudurkan uu la galmoodo cudurkaas marka wuxuu ku qaadayaa muddo 10 ilaa 9 maalmood mar maalintoo la galmooday ka bilaab 10 maalin markay ka soo wareegato ilaa 9 maalmood gudaheeda qofkaas cudurkaas uu ku qaada bacteriadaas markuu qaado wuxuu soo muujinayaa calaamooyin oo ka tarjumaysa qofkan in uu qaaday bacteriadaas cudurkan syphiliska waraabowga calaamooyinkaas marka waxaa ka mid ah qofka lagu arkaayo marka ugu horeysa qofku wuxuu isku arkaa xibinta taranka oo ragga hadduu rag yahay haddee dumartayna xubinta taranka ee dumarka labadoodaba midkii ahaadaba xibintaas ayaa ka soo baxaya nabar ayaa ka soo baxaya nabarkaas waa nabar kuusan oo adag balse wax xanuun ah ma lahan waa ilaas nabar kuusan nabarkaas marka wuxuu cadeen u yahay qofkan in uu qaaday cudurkaas marka nabarkaas marka lagu arko tan kale calaamada labaad lagu arki karo qofkan ay ka tarjumayso in uu bacteriadaas qaaday oo cudurkan ku dhacay waxay tahay qeybaha kale ka mid ah sida afkiisa iyo ama fartiisa oo kale in uu nabar ka soo baxo sidoo kale qooraha raggana inuu ka soo baxo nabarkaas waa la arkaa calaamada kale ee la arki karo waxay tahay ragtamka ama malawadka sidoo kale inuu ka soo baxo nabarkaas marka nabrahan waxay jiri karaan muddo waxaan sheegnay 10 ilaa 9 maalmood ayay calaamadahan markuu qofka la galmoodo buka qaba cudurkan 10 maalin ilaa 9 maalin gudooda ayuu calaamadahan soo muujinaa calaamadaha marka la arko kadib calaamadaha marka ilaa muddo ayay baxayaan calaamadaha muddahaas ay ku baxayaan waxay ku baxayaan 4 ilaa 6 isbuuc gudahooda ayaa la arkaa in calaamadahan ay ku baaba'aan ama la waayo marxaladda koowaad intaas ay ku egtahay marka waxaa jirto marxalad labaad inta loo gudbin ka hor calaamado kale oo qofka lagu arkaayo oo ah oo cadeynayso in uu u gudbayo qofkan marxaladda labaad calaamadaas waxay tahay nabrihii aan soo sheegnay meelaha gaar ay ka soo baxayeen calaamada koowaad calaamada labaad balse waxaa la arkaa in ay ka soo baxaan jirka oo wada dhan in ay ka soo baxaan khaasatan meelaha ay u badan tahay waxay tahay maqaarka oogada sare maqaarkana in uu nabarkaas yeeshto balse nabarkan wuu ka duwan yahay nabarkii hore uu soo sheegnay nabarkan wuxuu noqonayaa waa nabra yaryar oo furuuraxya oo jirka dhan oo ka soo wada baxayo waliba wuxuu caan ku yahay ama badanaa ku soo baxaa calaacalaha ragga ah gacmaha iyo lugaha ayuu ka soo baxaa calaamadahan sidoo kale calaamadahan waxay jiri karaan muddo bilooyin ayay jiri karaan si ay ugu baaba'aan qofkan calaamooyinkaas ilaa muddo bilood ayay ku baabi'i karaan markaas qaybtan labaad marka waxay noqonaysaa waa marka qofka cudurka jirkiisa oo dhan ay wada galaan marka hore meelo gaar ayay ku ekeed balse meesha marka la imaado qofku waxay noqonaysaa iigiisa ayuu jirka dhan oo cudurkan la shaqeynaya ayuu wada gaarayaa asiga dhan wada nabro ayuu noqonayaa insha Allah aad iyo aad u mahadsantahay sida noogu sharaxday midda saddexaad hadaan u sii guda galno marxaladda saddexaad waa marxaladda ugu khatarsan cudurkan waa marxaladda ugu khatarsan sababtoo ah waa xeerkan marka qofka soo gaar waxaa la yaabaa in ay dhimashaba ku sababtoo waxaa baaba'aya xibnihii weeweynaa ee jirka laga maarmaanku ahaa sida wadnihii oo kale iyo qaabka jirka u shaqeynaya oo kale iyo xibno kale oo waaweyn oo jirka ka mid ah in ay baaba'aan ay nabro ka soo baxaan ama si kale ay naqdaan ayay noqonaysaa markaasna qofka waxay noqonaysaa in uu badanaa waxay dhimasho ay qofka ku sababaysaa waa marxalad aad iyo aad u khatar ah aad iyo aad u mahadsantahay su'aasha kale xigta insha Allah waa isku yar eegin sidaan filayo marka maxay tahay dhibaatooyinka ay leeyihiin cudurkan isfiilitada dhibaatooyinka sababta cudurkan aad ay u badan tahay saddex ayaa ku soo koobaynaa insha Allah midka ugu horeysa oo ah in uu qofka cudurkan ka dhaxlo wadna xanuun midda labaad oo ah in dhabeel qofka in uu ku dhaco midda saddexaad oo ah qofka
caabuq inuu ku dhaco dhimirkiisa intaas waxay ka mid tahay waxyaabaha cudurkan laga dhaxlo okay doctor aad iyo aad u mahadsan tahay guntii gabagabadii isla soo gaarnay insha Allah waa arintii aad soo bandhigaysay dadka ku daawanaya insha Allah maxaa soo jeedinay marka qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay ee tala bixinta insha Allah talada ugu horeysa daawada aan ku siinayo waxay tahay qofka muslimka mar walba waxa fiican inuu iska ilaaliyo galmada sababtoo ah waa wax diinteena naga reebtay qofka oo kaliya galmada xalaasha qof wada naas xaaskiisa oo xalaash u ah taas waa mid caadi ah wax dhib ma keenayso laakiin tan la diiday waxay tahay naag walba in aad martid tan ka soo qaadi tan kale u geysid tan ka soo tan u galaysid adiga waxa laga yaabaa adiga kaliya in aad tawaneeyo markaa martid inaad wada cudurka dhan u wada faafisid waa mid aad iyo aad loogu haboon yahay in la iska dhaafana waa mid aad iyo aad ajar xasanaad ku socota hadda samaysid cudurna waa ku dhaca dambina waa lagu qoraa laba wax oo khasaaro waa qabtaa marka taas in la iska joojiyo tan kale waxay tahay labada qof ee hadda isguursan raba ama saaxiibada ah markay rabaan in ay isguursadaan waxaa halkan talo ugu dirayaa marka hore in ay iska baaraan cudurkan isfiilishada ma ka wada qof kamid ah in uu soo zinaysay kadib cudurkan uu qabo only waxay tahay in la taxadaro oo kaliya in la iska taxadaro marka hore la iska baaro taas insha Allah waxay tahay talo kale aan soo jeedinayo marka insha Allah intaas ayaa ku soo gabagabeynaa talooyin Soomaalidu waxay aaminsan yihiin waxa waa hadii waa la soo baara lagu dhaho an ma waxas qabaa saa lagu xanaaqa macnaa laakiin qofka markuu yahay qaab cilmiyeysan waa arintan waxa waaye adaa taa qofka markaa dheeshin wariyaa yariisay war ma ku sheega cudurkan qabta iska baar ma leeyay dadka hadi tartiib sidaa wado isku fahmi kartiin sidaas oo la hadlay qof waa loo nasteexaya adiga naftirka markaa dheesad koor adiga naftirka inaad isku soo baarto waa hataa koor isii warqadeed waa kan saas waa adina saas adiga hadda hadal lagu sheegay qof walba sidoo caadiga oo isku fahmi karaan sidaas ay mar walba ku aboonta insha Allah هذه أنا ما سنتين داوشيدين إن شاء الله هو إنك ديرجلنا إن شاء الله داوشيدين إنه بدي إن شاء الله نحي أو فائدة إنه عايزين صوب بديك دونا عذرنا وكفائدنا عملنا إن شاء الله داوين كيسنا عايزين شجناي هذا بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.